marka waa de waa sagadul qaadanaysan hadii su'aalaha laydinku fadhiyo. Laakiin horta ugu horeyn aan macaaneeyo su'aashii ay weydiiseen Saciid Cali Muuse, waxaa ku doorateen gobolka Todheer? Waa isma waan lahaynba su'aasha ha la isweydiiyo. Dhinac de waxay nooga tahay sadbaabay nooga tahay in inaga laynagu bilaabayo. Waxaan u arkaa inay sadi nooto. Dhinaca kalena wardee Somalilanta waxba inu dheernahay oo waxaanu dheernahay waa laynagu doortay. Taasi waa taa. Halkan saaka waxay noogu yimi Komishinkii Qaranka Xubno ka mid. Waxaanu aad iyo aad marka hore uga mahad celinaynaa intii ay waqtiga na siiyeen iyo sidii aanu isugu qaaxqaaxnay doorashada iyo codbixinta iyo diiwaangelinta intuba sida ay u dhacayaan. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo maaragtay ama iminka goobta ha joogin ama hay dhegaysanayeenbe in ay alaanka tolosay noqonaysaa, tolosay noqonaysaa. Anagu maadaama aan dadkii ka mas-uul nahay, haddii aan gobol iyo degmoba nahay, horta awalan marka hore waa annaga iyo commissionku isla fahamnaa qaabka loo wada dhaqaaqayo. Haddaanan anagu isba fahamsanayn oo iyaguna ay midigta ka dhaqaaqaan, anaguna aan bidixda ka dhaqaaqayn, islama jaan qaadi karno. Muhiimadda koowaad waxay horta anagu balse aan isla jaan qaadi lahayn anagu. Inaan wax isla fahamno, dabadna anagoo isku tiim ah wixii isla fahamsan hawshii aan bilowno oo hadhowto iyadoo bartanka lagaga jiro aanay wixii tuuro iyo qalqalloocaanu soo bixinde oo dee wacyigelinta first of all horta annagana laka bilaabo. Waayo shaqadu waa shaqo cusub, waa shaqo xitaa maxaan sheegay dee off the wheel aan sida imika ay sheegayaan aqoon-yahanadani aan kaba dhicinba in qofka dee awal waxaanu naqaanay in faraha laga qaado dadka. Maanta waxay marasay in dee indhaha la qaado. Waxaan odhan karaa guul baabay noo tahay shaqo aan dunidaba ka dhicin in maanta gobolkan Togdheer Soomaaliland lagu bilaabayo in qofka indhaha lagu sooco, lagu baaday socoondhihiisa. Halkan saaka waanu wada fadhiisanay saacadahan sheekaysanaynay, waa ka doodnay, aad iyo aad baan u wada hadlay. Waayo haddii aan waxa laysla fahmin shaqada socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa wabacda daalik odayaashan halkan nala jooga Komishinka Qaranka. Aan ugu mahadnaqaynaa inaan wixii aan xuqanaynay iyo meeshii na yar halkan xoogaagii aanu yar maaragtay inaan isla fahamnay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Annagana waxa hadda mas-uuliyad inaga saaran tahay inaanu dadka aanu mas-uulka ka nahay ayagana sii gaarsiino, wacyigelinno, dooni mayno qof Soomaalilandira oo gobolka Togdheer jooga in ay ku dhacdo diiwaangelin la'aan ama codlaan ay ku dhacdo. Annaguna taa waa ka dadaaleyna. Waxaanu dadweynahayga u sheegayna oo saxaafadda u marinayna annaga iyo Komishinku saaka shaqadan waan isla fahamnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu fasaxana waxaan rajaynaynaa in si qurux badan oo maarti wanaagsan asaan ku kubalanay iminka aanu wada dhaqaaqno. Berito reer Burcana waa la isugu yeedhayaa su'aalaha iminka halkan laga yaabo nin walba inay caloosha shan su'aalood lix su'aalood ugu jirto. Berito waxaa lagu kala dhargayaa hudheelka cigaal la yidhaah, waa la isugu imanay halkaas baa lagu kala dhargayaa qof walba wixii uu xuqanayay iyo wixii uu